islaam ku sida u dhiirigeliyay geliyay nabadda iyo ammaanka iyo xasiloonida iyo deganaashaha. Waxaan ka hadalnay tacriif al-irhaab, argagixisadu maxay tahay, iyo qeexitaanka argagixisada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidaad u aragtaa Sheekh Cabdiqaadir reer galbeedka, maadaamaad ku nooshay qurbaha waddanka Kanada. Waxaynu ognahay kelmaddan irhaab argagixiso reer galbeedku hab kale u isticmaalaan. Horta dadka muslimiinta, kooxaha muslimiinta xagtirka waxay dhaawac u geysteen sumcadda iyo suuradda islaamka. Iclaamka iyo miidiyaha iyo sooshiyaalkuna way buunbuuniyeen. Marka dadkeeni muslimiinta, maadaama aanay lahayn miidiya sooshiyaal xoog badan iyo iclaam iyo warbaahin xoog badan aynaan lahayn, dadkeena daciifka ee fikir ahaan daciifka waxay u qaateen qaar badani in islaamka uu ka mid yahay argagixisadu ka mid tahay. Marka mowduuca adigoo faahfaahinaya reer galbeedku habkan ay u adeegsadaan iyo siday u arkaan iyo inaga ka muslimiin ahaan sidaynu u aragno, bal ku soo dhowo fadiilata sheekh. شكرا يا اخي، فضلك الله وعزك في الدنيا والاخره. اخي العزيز، دد كان رير قلبتك حتى قراك مركات في رسد ما لا قار وحاركيس الى سبحانه وتعالى كو امانا يو دد كان نصارى هدي لو بربر ديغو يهودي اي مشركينتي. لتجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا الذين اشركوا والذين اشركوا الذين اشركوا اليهود والذين اشركوا ولتجدن أخذهم مودة للذين عملوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون. مركي يهود وهي أقدم دين، يعني أنا قاعد هدي لي راه يهود هي نصارى هي مسلمين تا وحلو مقعوا الدين الإبراهيمي دين تينا وإبراهيم أي وضعها يستان دي مكلا جري دين تي بوذا أي جرتي كونفوشيوس أي جري كوان ملكان بيرشي كسعتي هندوس أيا جرى دي مهاس كلاتنا ولي وي جيران، لكن دي مهنا نسدح ذا كبو لا عذي أما كأساسا تيميد الإيستيغا وحالوك مع عوى الديانة الإبراهيمية. مارك يهودا إيغو دين تو ذا علمي ولا انحراف سميان كوان الجهل أي كلو من النصارى دي جهل إيغانا وكردو يهي خفك الدين تا أقوان أولا أو لكن سخالة دوحو فهم سن ما تود واقع عامر كوارك تخف اسكا عامية ايه مقايد فديو حدد وعد سدين او وشي كيست وحلقة سهل انو قعدت هذا وصو هنونا، لكن خف وذاد ولك سخل الدين تو فهم سن وحاكو اتكاني سخفك اينا قنع سد صوت هبكو فهم سن يعني وحكو هذا مركة دد كان وحان او سهر ان دد كي يهود اها يهود انا وحي كفا اذا يستين تاريخ ذا ان اسلامي خلادات كدعي يعني واقي النبي كان عليه الصلاة والسلام markuu noolaa ee diintii Madiina ku faaftay wufuudda uu diri jiray ama rasaaisha uu diri jiray marna kuma arkaysid risaalo oo hanjabaad ku jirtay. Aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Muslimo islin islaam kusoo gal waa badbaadaysaa oo naarta ayaa ka badbaadaysaa weyaan, ilaahna ajirkaaga laba jeer ayuu ku siinaya. Haddii kale soomaaha aad diinta islaamka inaa qaadatid fainamaa calayka اسم الاريسيين دوش هذا هذا دتك اريسيا مكو دراي هرقل دتك اريسيين تكولون الدن بيقول هذا جاي حمبارس مقاوس عكير انما عليك اسم القبطيين مع القبطيين تمصاري الدن بيقول هذا جاي حمبارس مرنا مؤسن ارن وحنكوس دراي جيش كبابي كات سيره النبي كان لو ما اوغين مانجر واقيس عليه الصلاه والسلام. لكن مركي نبي جاني إيه خلفاء الراشدين تو أحس رجود الله جبحي إيه حوجة أودي لس بيضي ماشي أنا أوسن جرن تقوى الله يعني إله درادس محي لوضة أي تهي ما أركتي كفى إذا است أود دين أي واحد عادي أودي إن لا استعماله فهم دينه وأه واحد أركيسا مثلا رسائل أو بخرادي عباسيين تهن نقطة أمويين تأدران أسلم تسلم وإلا قد جئتك بقوم يحرصون على الموت كما تحرصون على الحياة. دد وحن كوسا درايا جيريدا كود دالا إن الإنسان سادين كنا رشوا جعشين دد جيريدا جعل وحن كود دالا يا وادين باب إنايا وهنجبادي نوع على سوكلا وحين نقطة دين الإسلام ك
in loo isticmaalo tawsicati alard dhulkii in lagu waasicsado in mulkigii lagu waasicsado in addoommadii lagu waasicsado waa ogtahay mutawakil alcabaasi imisuu lahaa 3,000 dumar soo ma lahayn oo 3,000na la seexday waxyaabaha dhaawac ku ah dadka muslimka cadowga islaamka marka mustashriqiinta iyo yahuudda iyo qisooyinkaas ay waxay ugu faa'iidaysteen inay xaajis noo dhigaan annaga iyo dadkan muslimiinta ahayn ha noqota nasaara ha noqota dadkan bilaadiinta ah waxyaabahaasoo dhan dadkaasoo dhan iyagaa noogu soo hormaray waagii horena iyo hadda isku mid maa iclaamkan xorka ah waagaas ma jiri jirin yacni iclaamku wuxuu ahaa ciddii u soo hormarto yahuuddana maadaama ay kala firdhismeen iyagaa dadkan noogu soo hormaray ilaa ay haddana iclaamka iyaga u talinayeen waa ogtahay madaxweynihii maraykanka Nixon inuu yiri waagiisa buugga u qoray caqliga dadka westernka ma xoroobaya ilaa ay ka xoroobaan yahuudda mana ka xoroobi karaan ilaa ay ka xoroobaan bandhiga sababtoo bandhiga 99% yahuudda iskala yiri sidaa daraadeed marka cuquushii dadkan waxaa laga buuxiyey taa waxaa noo sii dheeraatay annagii laftirkeeni oo axaadiista noocaasoo kale anagoon kala shaandhaynin kala hubinin qisooyinkaas iyo khaladaadkoodan aanan ogaanin inaan iska soo qaadano oo ma aragta aan dhana waxaan soo nooleynaynaa awowayaashan say ku dhaqmi jireen islaamku saas ayuu ku fureen waa ogtahay ma culamo qaar oo ilaa hadda nool oo weliba culamo waaweyn oo la yaqaano magac laho axaadiis laga raadsado oo yani waa kulli waa dhegaysatay sheekh abu isxaaq alxuweyni yani wuxuu ka mid yahay ninkii xirtay booskii sheekh alalbani cilmi alxadiis kulli haddaan hadda isagoo xanuunsana marku xoogaa caafimaaday khudbu u jeedinaya waa dhegaystayaan jeclahay uu leeyahay dhulkan qarbiga haddaan aadno laba mid weeyaan islaamka un bandhigaynaa hadday qaataanna way qaateen hadday qaadan waaye soomaaha canshuurta keenaan leenahay canshuurtiina la siiya waxa annaga hadda fakhrigana gelayna wuxuu yiri jihaad la-aanti waa inaan jihaad galnaa dadkaasoo noosoo gacangal marka dad fikradahaasoo kale xambaarsan oo inxiraafka ku jiro uu leeyahay waxaan fakhriga noo keenay jihaad la-aanta waayaan jihaad haddaan galno xoolahaasaan helaynaa qofkii wuxuu helaya 3 dumar 4 dumar oo kusoo toosaysa inta kalena wuu iibinayaa kharash fiican uu ka samaynaya tajira lagu noqonayo waa wax lala yaabo horta hadalka aad baa lala yaabay maaha hadal xikmad ku dhisan iyo faham diinta kuma dhisana hadalkaas tii marka waxay ka faa'iidaysanaya dadka qarbiga ahaa waxaan ku keenay qarbiga si u fahamsan yihiin yacni terrorist ama irhaabkii taa iyadoo jirto waaqica qisadii hore ay jirto oona usii dheer waaqica hadda dhacay oo sida khalad dad qaar loo fahamsanyay diinta islaamka oo siyaasadana ka dambeeyeen waxaa usii dheer cuqdo diineed iyagoo ku jirtay qarbiga dhexdooda laftarkiis irhaab buu ka jiray diineed ah qolo walba madhabtoodii tacasubku ahayd katolig waxay dhaheen katolig maa cid kale ma noolaan doonto protestant waxay dhahen protestant maa cid kale aan noolaan karta ma jirto orthodox orthodox maa cid kale noolaan karta ma jirto 60% way iska baabi'iyeen waxaan si fiican u sharxi doonaa marka aan gaaro suuratulfiil markaan sharxaya aan taariikhda si fiican ugu sheekayn doonaa hadduu ilahay cumrigeyga gaarsiiyo insha allah marka tii cuqdadii hore iyagoo qaba dabku soomaali maxay ihaha qofkii dabku istaago dambasku ka baqa soo ma aha dabka diimeed iyagoo ku istaagay oo haddana yahuuddiina cuqdad ay sii geliyeen oo muslimiintii qaaroo si khalad diintii u fahamsan irhaabkii ay sameeyeen oo ilaa haddana sameynayaan u jeedid qaraxyada ay ka sameynayaan dhululkan tii marka waxaa ku kaliftay inay u fahmaanbo ku dhaqanka diinta islaamka inay tahay irhaabinimo cabsigelinnimo qofkii laga cabsanayo waad aragtay akhi kuwa sameynayaan hidden camera kamerada qarsoon wiil gabar homeless ah jidka socoto muslim waxba aanan ahayn dhahayo walaal inaan ku bartaan rabaa telefoonkaaga sii telefoonkeeda markay siiso uu leeyahay aniga magaciiga waxaa la yihahdaa kariim kariim micnaheeda ma taqaanaa maya nin muslimnaan ahayoo kariim waxaa laga wadaa ama muslim baa tahay waa ku baryaa telefoonkayga dilid gala tirtir muslimiin dilid iyo waxaas baa ku aqaanaa waa kutelefon mar dambana ha isoo wacanin way ka carartay yaa gaarsiiyey iclaamkeen annaga dhaqankeenni iyo iclaamka yahuudda naga soo hormaray iyo cuqdiragan ku jira ayaa gaarsiiyey saa daraad marka kelmadan terrorist haddii hadda la yiraahdo automatic dadku waxaa usa hormaysa in lala jeedo muslimiinta oo ma aragtay islaamkii ku dhegan si iyagoo arkaan in ma aragtay laga wado wallahu aclam taana waxa u sababa maadaama oonay dadka muslimiinta maanta lahayn awood badan oo warbaahinta ku saabsan xagga warbaahinta oo wararka laga soo qaato oo aynu meelashayna keliyan wax ka dhigaysana warka ka qaadana ay tahay meelo reer galbeedka oo qurbaha
مرايكن يا رجال قبيت كا تاسو حكينتك إن دعايدو داس أي فافيان وإن وقعدنا إن إرهاب كحليل للي هاي إسلامك لكن إسلام كحليل لما لها إرهاب كا تد كان وحقر حين يا مسلم كشيغان يا وفلال كسورتي دد دين تا إسلام كا حتى إن لقرحيو ودن قالا دين تا إسلام كما أقلا oo dad meel iska fadhiya wixii ka dhacay Mareykanka 19kii September 2001kii waxa uu diinta Islaamka ogoshay maaha waxa ka dhacay Paris waxa uu ogoshay diinta Islaamka maaha waxa si jihad maaha Faisal Abdullah Faiz qari ilaahay darsan ku jecla ilaahay ku jecla dunida akhira ba fil aziz amin amin en waxa si diin maaha jihad maaha جهاد كوحو يهي الجهاد في أرض المعركة والقتال جهاد كوحو قالا قوبتا دقال كو كسعودو عدو قال ليسايو لكن إن لارقيق حقر يدد مساكين وآمين النبات إسكاقنو كاسواء إرهاب جهاد نماها شيخنا الإمام عمام عبد القادر الجيلاني جهاد كوحان جعلان لها مرئنا دمارك سيغان تايتل نوري تانك هذا جهاد كالنبي قال عليه السلام إخوتي جهاد كي سمحوها جهاد كي سمحوها إسدفاعي ما اهن ويرر اسدفاعد ايو اها اسلام كي مركي مشركين سو ويررن ميلو خار واو شيكاينه 10 دي هوره مركي لو سو غودبو ددكان نصارى هشيس اي وناق ايغو كدخايو مركو سو مسلمي فروه ابن عمرو او حكومه معان قيبت اردن او نبي هديد سو ديري بقركي كا كسرى هرقل ما حكو كلفي نينكاس انو سو قفالو او كو امرو الا و انو كسولاب دينت اسلام كون حكومة الدل أو سحن لو الدل ويلبو سحن لو الدل فروة بن عمر جس ما هو صام مسلم تاس مو كويك هذا كم كان عيري خف والبو صام مسلم هل الدل عد والبو صام مسلم هل الدل يا بلا عدوانك إيجا بلا من صماها أردن وين مش عد والبو صام مسلم هل الدل أنت كم كان عربتي كنت أبتر سنة سنة صار هذا قبيلة ذي طي إيه لخم يا إيه عاملة خوايش أصب نسكت تجان أي إيجا كعد سدان in maaragtay inay kalmeeyaan alayhi salaam jeesh loo diyaariyay waxa u tagen Hiraqli jeesh adag 30,000 gaaray loo diyaariyay fardahoodi xataa kaba loo tolay si ay maalintii soo socdaan isay maar ugu dhaawac ugu gaarin in on islaamki in la baabiyo taa ay nabigeena wuxuu ku kaliftay markay cidiyahan soo baxan inuu jaro Nabiga Cali (saw) markuu xaqiiqta ka dhigtay qoladii ku ogaaday oo hubiyay inay dagaal soo socdaan intaysan dagaalku soo galin inuu ka hortago si dhigiina loo badbaadiyo eegan isku dhiibaan marka waxa ay hadeen dhiibeen fa imma manan baad wa imma fidaan ama inay isfurtaan min la siday laakiin waan leenahay waan haysanayn wax ma jirin marka laakiin nabiga wuxuu cidiyaha ka jaray dadka cidiyaha la soo baxay that's it sawta waxaad ku ogaanaysaa afartanki qaswa ay galeen imis qofada ku geeriyootay muslimi gaalam kale isku dar 388 ila 387 ma inta lagu qiyaas ahadiis sax ah ku xogaa adag marka lagu daro 1300 hatta 1300 ka dib inta ku geeriyootay afartanki qaswa ay galeen nabiga asxaabtiisa alayhi salatu wasalam alayhi salatu wasalam maxay ku cadeynaysaa inuu nabiga aad iyo aad mutaharrij u ahaa iska ilaalinay dhig bini aadan in la daadiyo بارك الله فيك وما أصنت الشيخ عبد القادر ولا ليال دمان دتكن اللي جيسني يا إن الله صعدة وحنكال لنا برنامج كوس أبسن محاك هنا قرحة يبعتد قرحة أيام رمنا إن مدتك كوع يقلينه الموضوع عن عاو كهل لنا وحي كوس أبسن يا هاي الإرهاب أرجع حسدة أرجع حسدة محيطة هاي ومحن معنا أرجع حسدة islaamku muxuu ka qabaa argagixisada sidoo arka in argagixisada iyo jihadku way kala duwan yihiin argagixisada diinta islaamka marnaba kuma banaana noocii doonisa ha noqoto ama qof kale hal argagix geliyo oo aan goob dagaal joogin oo wadankiisa si nabad ah u jooga hal argagix geliyo ama qof muslim ah hal argagix geliyo waa isku mid موضوع عسان كهلينا شق عبد القادر وكو قصو اللابان ايا وحي يركب بعد ان شاء الله ولا لها الشرف بابان برنامج كاسا ايانو كهلينا وحا نيدي سينا ايدي كتانيس عيد دي ربطة
inay barnaamijkan su'aal ay weydiina weydiiso ama fikrad fiican oo inala mushaarakeeyaan. Marka ciddii rabta afartay taagaysa, waana ka soo qayb galayaan barnaamijkan, waana u diyaar qofkii diyaar u ah. Waan ku soo dhaweynaynaa si uu noogala qayb qaato barnaamijka. Marka ha soo qoro, ha diyaar ha soo qoro oo farta ha taago qofkii diyaar u ah. Waxaan walaalayaal aan baraarujinaynaa, aan wacyi gelinaynaa kelmaddan argagixiso diinta Islaamka kuma banaana. Diinta Islaamka meelna kama soo gasho. Naxnu didda alirhaab, annagu irhaabka waan ka soo horjeednaa. Argagixisada annagu waan ka soo horjeednaa. Dad masaakiina in la laayo waan ka soo horjeednaa. Maraykan in la qarxiyo waan ka soo horjeednaa. Waxaasi jihaad ma aha, jihaadna shuqul kuma laha, jihaadna meel kama soo galo, xidhiidhna lama laha jihaadka. Jihaadku waa badlul juhdi fi kulli lwasaa'il, waa dadaal. Jihaadku waa dadaal, naftaada la dadaal, naftaada wanaagga iyo khayrka kula dadaal. Haddii ay dhibaato cadowga kaaga timaadana, waxa la rabaa cadowga haddaad awood u leedahay iska dhici oo iska celi. Laakiin dad masaakiin iyo islaamo iyo caruur ayaan cabsi gelinaya, oon ku dul habsanaya, oon qarxinaya. Kabacdina waxa leeyahay waa jihaad. Qaarkood baa waxay sameeyaan allaahu akbar, allaahu akbar waa allaahu akbar la habaadiyey oo lama jira habaadiyey oon meesheedu loogu talagelin wey. Allaahu akbar ayuu leeyahay. Kabacdi wuxuu dilayaa mi'aad boqolaal ayuu qudha ka jaraya oo masaakiina oo maatiya oo caruura. Ujeedadaanu barnaamijkan u qabanay waa barnaamijkan waxa weeye, waa barnaamij muhiim ah, jiddan jiddan aad buu muhiim u yahay. Waa inaynu barano maxaa argagixisaa. Anaga ma diidani in reer galbeedka ama Maraykanku uu isaga laftiisu argagixiso sameeyo oo dad maatiya u laayo, kabacdina idhaahdaan magac ay u bixiyaan, idhaahdaan waa limukaafaxati lirhaab, la dagaalanka argagixisada. Taas waa mid aynu ka soo horjeedno. Laakiin waxa taa ka horeysa oo ka muhiimsan, dadka Islaamka sheeganaya aynu isku diirka nahay, diinta Islaamka sida khaladka u fahmay ee dadka muslimka leenaya. Hadda wixii Muqdisho ka dhacay 14 Oktoobar, bishii Oktoobar 14-keed wixii Muqdisho ka dhacay dee argagixis ahayd, irhaab buu ahaa, shakina kuma jiro. Waa taataanu ka hadlayna. Qofkii diyaara waan soo qabanayaa, laakiin waxaan baraarujinayaa in barnaamijkan uu ka reeban yahay aflagaado, mowduucana aan laga bixin. Mowduucan ka hadlayno irhaabka iyo aan laga bixin, aflagaadaduna way reebantay. Qofka muslimkii ma caytamo, aflagaado ma sameeyo, ma nacdalna ma sameeyo. Marka way ka reeban tahay, waa in taa laga baraarugnaado oo laga feejignaado. Qofkii laakiin fikrad fiican haya waan soo dhaweynaynaa, balse yaan la sameyn waxa la yidhaahdo attack personal, yaan la sameyn. Marka walaalayaal, qadiyadan muhiimadaas ay leedahay, muhiimadaas ay qadiyadan leedahay in laga hadlo mowduucan irhaabka iyo argagixisada. Irhaab waxaa waqtigii Cali bin Abi Daalib la dilay, khawaarijtii disha Cali bin Abi Daalib, kanuu irhaabiyiin waxay ahaayeen argagixiso, ayay ahaayeen kuwii Cali bin Abi Daalib dilay. Waxaanay ku dhawaaqayeen allaahu akbar ayay dhiigga ku daadiyeen Cali bin Abi Daalib, iyagoo leh allaahu akbar ayay dhiigga Cali daadiyeen. Marka argagixisadu ma laha midab u gaara, ma laha diinna, ma laha. Falastiin dadka laynaya ee yahuudda, masaakiinta Falastiin laynaya waa irhaabiyiin, waana argagixiso. Macnaha qof kaste oo qof ku dila xaq darro ku dila, biduuni xaqin oo fasaadin fil ard, xaq darro qofka qof kale ku dila ama dhulka fasahaadinaya ha qarxiyo ama meel bombaha ku tuuro, waa murhib weeye, murhib
waa qof argagixiso ah. Diinta Islaamku taasay u taqaan argagixiso. Waa maxaa laga faa'idaya inaad waddankaala aad qarxiso? Diinta Islaamka maxay u soo kordhinaysa macnaha iyo soo kordhinta iyo macnahay ku fadhidaa muxuu? Waan soo qabtay walaalka la yidhaahdo Axmed Maxamed, waad iga qaban weyday. Qofkii raba markaa masaladan inuu fikrad uu ka dhiibto waa soo qabanayaa, ha qabto. Mowduucan ayaanu ka bixin, isla markaana aflagaadada iyo caydu way reeban tahay, mowduucan way ka reeban tahay. Fikraddaadu haddii ka duwantay fikradda iyada, fikraddaadun sheeg oo reeb, laakiin wax aflagaado la yidhaah way reeban tahay. Qofka muslimki waa qofka aan aflagaadada samayn. Waxa ka xumahay lama qabanayo, sababta ma garanayo. Dhowr qof baan qaraacay balse ma qabanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf. Waad la socotaa walaal barnaamijka? Waan la socdaa barnaamijka. Yani wuxuu ka hadlayaa yani irhaadka, yani argagixisada iyo waxay diinta ka qabto. Dabcan waa shaki kuma jiro horta inay macnaha diinteena islaamka ay tahay diin macnaha diinu raxma diinu salaam, ma fahanta, dadka ay ugu yeerayso macnaha naxariis iyo kalgacayl iyo nabadgelyo. Marka waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aal ah, yacni Soomaaliya taariikh ahaan annagu waxaan way nagu cusub yihiin runtii irhaabkan iyo maxaan ku dhahaa nimankan maxaa mutadarifiinta iyo fikradahan maxaan ku dhahaa mayalka adag maxaa nagu soo kordhay macnaha muddo dhow waay. Marka Soomaaliya waxaan ognahay inaan ahaan jirnay yani dad macnaha oo yani suufiyiin ah oo dad yani turuq suufiya oo macnaha oo dacwada qaabka ay ku timaado Soomaaliya waa la garanayaa, yani dacwada culummadii keentay. Marka makaanadii ay macnaha ku lahaayeen culummada suufiyiinta yani ahlu tariiqada, yani sidee ku soo laaban kartaa oo macnaha makaanada Soomaaliya macnaha ay dib ugu soo laaban kartaa iyadoo aan ognahay inay hadda aad macnaha u faafayaan fikradaha qaldan iyo nimankan maxaan ku dhahdaa mayalka adag maxaan ku dhahaa argagixisada ah. Marka sidee macnaha aan macnaha uga guuleysan karnaa? Taasan weydiin lahaa sheekhayga. Barakallahu fiik, waa mahadsan tahay su-aashaan. Waan kaa gaadhsiinayaa, waan gudbinayaa. Shukran, salaam aleykum. Salaam. Maasha Allah, walaalaha raba inay su-aal kale weydiiyaan. Inay jirto ma hasoo qoraan diyaar ama gacantaha taagan qofkii raba inuu barnaamijka uu ka qayb qaato fikraddiisana uu soo gudbiyo fikraddiisana uu soo gudbiyo. Walaalayaal, barnaamijku badankiisa waanu ka hadalnay, waanaanu soo qaadanay badankiisa. Mowduuca waxaanu joognaa gabagabadiisi, waxaanu ka hadalnay qeexitaanka kelmadda irhaab ama argagixiso. Sheekh Cabdiqaadir Kishka xafidahullah wuxuu ka hadlay argagixisada inaanay Islaamka ogoleen. Waxaan kaloonu ka hadalnay diinta Islaamka waxay u taqaana argagixisada. Waxaan ka hadalnay jihaadku inuu ka duwan yahay argagixisada. Waxaan ka hadalnay dowladaha reer galbeedka mararka qaar dhibaatada u geystaan dadka maatida ee muslimiinta inay tahay iyada lafteedu argagixiso, walow aanay iyago aanay afkooga aanay ku dhufan oo aanay ku sheegin inay tahay argagixiso. Markaas arrimahaas oo dhan ayaanu falaqaynay, waxaan joognaa barnaamijka gabagabadiisi. Ciddii rabta inay ka qayb qaadato waxay soo qoreysaa diyaar si uga qayb qaataan, oo fursad aan u siino chance ay fikradooda kusoo bandhigi karaan. Dad baan qaraacay, qaar badan way qaban waayeen, qaarna lama qaraaci karo oo lama waci karo. Marka waan ka xumahay. Hadda waxaan wacay weli sheekh Mahadi
إنه قطو كذا عدي واحد رتين يا إن أضيب وقول لعطو الشيخ عبد القادر أو موضوع يستقيب تهدي وسيوته مركز ولا ليال وحن كدر لها انت انغو ارهابك محد وواه ما هو علاج الارهاب وموضوع مهم ايان كدر انت انكو ريتين شيخ عبد القادر ما هو علاج الارهاب ارهاب كم حال قد وين كرا وكحمي علاج هذه حاجة يقتل وكحمي ولالكي هو رو قطعي ولالكي ذكاء الرياضي هو قطعي مركا عدي ديار وا قبلها يهبلها حتى وان كقب قالين هنا هذه ديار ويهين فرتها سوتها يوقف كي ديار وا إن فكرة دي صعبة نجوا هذه علاج حاجة يقتل ويذكرها لك إن عاوة برنامج ك علاج بدن بكويمه ويذكرها لك إن واحد واس كتكلون أجيب مركات كلونجيد واس كعلاج بدن مركها قفكي ربعين و نقل قيم قاتو هسوقرو ديار أما مستعد هسوقرو مر لبعض واحد وعي أبو حذيفة أدوق بنكره waxaan ka hadlaynaa mowduuc ah ku saabsan argagixisada mowduuca badankiisa waanu kasoo hadalnay intii bandeed waan kasoo hadalnay waxa igala qayb qaadanaya oo barnaamijka ila daadihinaya sheekh cabdiqaadir kishki oo ku nool waddanka canada islamarkaana ah imaam iyo khatiib masjidka ah kuna takhasusay shareecada islaamka iyo anigoo ah imaam cabdiqaadir aljaylaani labada ayadaas ayaa barnaamijka daadihinana barnaamijku waa barnaamij taxana ah magaciisana waxaa la yidhaha maxaa keena qaraxa caawa qaybtaanu ka hadlaynaa waxay tahay qaybta ku saabsan al-irhaab argagixisada waa maxay argagixisadu islaamku muxuu ka qabaa isaga iyo jihaadku inay kala duwan yihiin argagixisada sida looga hortegi karo ama dawada argagixisada maxaa lagu daweyn karaa argagixisada waxaan ka xumay caawa inaanay walaaluhu qabanayn taleefanada aada baan uga xumay inaanay qabanayn in faytkaan u diray waxaan malaynaya cilad baa jirta hadda walaalkaasi uu qaban waayo waxaan isku dayaynaa inaan taas soo codsatay walaalayaal in la laayo dad madaniyiina dad degan oo nabada in la laayo huwa alirhaab argagixisada waa taas mana aha macnaha in loo bixiyo magaca ah ciladdu waa xagga shacabka taleefanka waxaad ka dhigtaan taleefanka balac ka dhiga sida autanteri taleefanka sida autanteria kadibna qabta sidii walaalkii hore oo kale sidaa ka dhiga sida autanteria kadibna waad qaban kartaan taleefanka mar labaad ayaan ku celinayaa walaalihii soo codsada taleefanka sidaa ka dhiga sida balac janjeeri ha taagina sidaa ha u taagin laba mowduuc ayaa inoo haray
هدف الإرهاب هدف كإرهاب كي يرقق حسادة إيوه علاج الإرهاب أرقق حسادة محل قد وين كرا. السلام عليكم عبد العزيز، كيف حالك؟ عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أديك إيوه الشيخ عبد القادر وإذن سلامك ما شاء الله سودو نحن كتوا عيا مقالة ودوا هاي ما شاء الله دمان أنتو كجرسن والسلام يا سلام عليكم. عليكم نحن كسوا عيا مقالة واشنطن دي سي رنتي أرنتان وأرن معلوم والبو أن قدم قانا أيو دباتة ودن كينا كجران ومدى مساكين تاس اللاين أيو أنا وحن قبا دور أرموت إنو أرنتان وجرو وكينا أيو ولكن ولي أن أرنتاس لحالينين علماء دي أما دينا علماء دها أهاتو أما دينا الدولة دبها أهاتو arintan laga salgaari way runtii mar walba waagi nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu qofka dhibaato haysto waxa fiirin jiray in dib uu ugu laabto noloshiisa waxa ka qaldan meeshii cilada jirtana in la toosiyo runtii masiibooyin badan aa jiro oo ummadana lagu imtixaanayo dulmigii la kala galayna ummadaas oo intaasoo sanad oo dhibaatadaas lagu jiray dad dad badan dhiiggooda la laayay qam qabiil ha lagu laayo ama boob ha lagu laayo macnaha dhibaatadaasna mar walba meel ay taalaa ilaa iyo maantadan la joogo dad badan ayaa yaqaano kuwii oo dadkooda ehelkooda laayay dad badan ayaa u jeedo xoolahoodii ay lahaayeen dad kala haysto ciladahaasoo dhan culammada uma aysan istaagin in arrintaas la reebo ama oo dowladda ay sharci ka soo saarto dadkii xumaantaas geystay sharci la horkeeno ama laga reebo oo guryahaas iyo xoolaha ay haystaan. Marka arrintan waxa aniga aan qabaa waxa waaye masiibo iyo waxa la dhahayo conspiracy theory, dad mujrimiin oo muslim isku sheegayo oo lacag ku soo qaato maalin walbo rabo inay dhiig muslim ay galaan. Marka aniga waxay ila tahay sheekhana aan ka codsanaya basically in aasaaska uu problemkan ummadda special gaar ahaan soomaalida degan southka uu u saameynayo in macnaha grassrootkiisa basekiisa la ogaado dhibaatooyinka na haysto ummaddeena haysato ama qabiil hama ama qabiil u gaar ha ahaadaane in arrintaas la xaliyo. dan waxaa imaanaysa qofka hadduu xumaantii uu samayn jiray ama uu sameeyey hadduu ka toobo keeno ilaahay xaggiis ugu toobo keeno dadkii dhibaatada u geysayna uu cafis weydiisto waxaan aaminsanahay ilaahay wuu noo naseexeynayaa wuu naga reebayaa dhibaatada. Laakiin dad maalin walba wixii ku dhex jiro oo ilaahay xaggiisan aan ka toobo keenin guri dadow ha ahaato ama qofkii dhibaato u geysa uusan kama saamixin macnaha ma u malaynaya in arrintan haddii hadda ka dhow dhibkan laga bixi doono. Marka kolley warkay intaasaan kusoo koobaya. Marka insha allah sheekhu wuxuu noo tacaliqin karno na jazaka allah khair. Adigana waa mahadsantahay waqti aad siis baraka allah fiik walaa loo mahadsanta jazaka allah khair. Walaalayaal weli barnaamijkeeni baa sii socda. Barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay sidaan horeba idii sheegay, markastana idinku celcelinayo waayo dad cusub baa soo gala, qaar baa ka baxa qaar cusub baa yimaada. Waxaan ka hadlaynaa al-irhaab macna al-irhaab al-irhaab fil-islaam kayfiyatu muwaajahati al-irhaab ahdaaf al-irhaabiyiin. Salaamu calaykum sheekh yaxye. Calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يور والله في عمرك. الحمد لله. الله يبارك. الله يبارك فيكم شيخ. سكور والله. هذه أذن برهامش ووفر حسن هاي. ما شاء الله. مر مر شيخ. سفي عن والله. سفي عن بنكون مقلة. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى وخصوصا على حبيبي المصطفى صلوات ربي وسلام عليه. نقوم نرينا يا كل يبقى. موضوع عمرك إرهاب كسوة على الشيء. إرهابك واحد تري واقفك قف محاكم المعصوم أن وحبدا بجيسن دلاء
لكن بالذات مركز نوعية شذا سعيد عان إنك مثلا أنا واحد جوا أمريكا سادوك تاي واحد شيخ تاي شيخ أنا يقول إمام بعد تاي شر عبد القادر نوع إمام أنا يقول مساجد بعد إمام كهاي مسجد بلال أن سادوك تاي واحد ماشى كجيرة بفلو نيويورك بن جوا إمام كهاي أن أرنت إرهاب ك بفلو نيويورك أوكي بفلو نيويورك بن جوا أرنت إرهاب كمرك عاد شيء يسي ما أنت الدويد مثلاً المقدمة مثلاً ما أنت الدويد نكي هل كان تكساس وحكو الدلي ضد مساكين الدلي وصعب قال كان يصدق إلى أي سديد يلا بعدهم واد الدلي لو ربنا حبتنا وحود الدلي إنه كتجني مرك كاس وكلا هي كان مجعين الشيء أنا هي مجعين وحكو الدلي هذا مجع مرك الله الشيء هي وياكل الدويد هذا صدق الله يستعمله النجا واحد لقيا با النجا مقعسي إنه يهاي أكلياته واحد نقاضنا إما كذا بالذات مقع إرهاب مركل ليه هاي فنأخذ مباشرة واحد نقاضنا إنه يهاي قف مسلم لكن إذا ما هيش كجرا لكن نفس الفعل إصل فعل كيبو ننكل أسميه أيجا مركو مركو ذا واحد ليهين واحد وين ننكل مسك هذا واحد كلنا مركو ما شمش كجرا تهرت ده كقرب إنا قف والبؤد لا قف معصومة سيدي ما أنت اللي بدنا كل شيء جاي إله الشرعي إن الدين تين واحد لو شيء جاي إن أفكي قف دلا نف دلا وكأنما قتل الناس جميعا أبو إله كل شيء ومن أحياها نكي نولينا وسقف نولي محاك كل هذا يضطك أردن أدونك واحد كل نولا أيضا السيدة السحب دي الله في رسالة إنك ما نبدو ما لان أديقو أن إسكسو أن لبك المدود أو المال أن مروا البعض كسر العلن يسي هاي محاكو إلى خوارج تأرنتي فكرة ده خوارج تو إسكجرتي إصل فكرة دي باجرتها لكن محل وقف أي لاستئم كان خوارج تيجو أجرة أي ضد كان استعماله وضنض استعمالك وضنض مسلمين تا لجو استعماله وضد للسمي خوارج تي فكرة دودي أيوم باوحة ويا أنت اللي هيرجلي أيها لغو السليي إن وضعنا ذا إسلام كاللغو قبصده جمان كاني فكرة دي خراج دواي قبان لكن محال لي لسان كو شيء جمانة الدويد ووحاوي المهاقي أو اللي يري والمهاقي قولي قاقي لما قلت سوق قلي كارو محال السمينة مركز وحال السمينة يا ويل كاقي أيها لباري يا سيد درمان كاللغو قرعاوي أي بمعنى سيدا قرح الله سمينة بريتو على إسي لغو إلا دواني هو إن كاني نبو قيستي قرح ودافي وأي ونجا فريسي ونجا قبل ما كان سعدي ورانسا ما كري هدو سيداس ايا وحي نقطة ايمة اسبابة ودن هذا اسلام كوردن ما هاي متكو انو جو قردن وفكرة دو اجرتا فكرة دي خوارج تاجرتا لكن ولا كيو وانا اغانا سيستم كان هدي ان المهن قبون وي وسأل ادو شكت ولا كي اخي الهي خير اكاسي ما شاء سيدين اقبان كرنا سيدين اقبان كرنا ونمان كاسي aan uga qaban karnaa wadankeena iyo shacabigeena maanta dibadda aan ku taabtay waxaan ku yiri dadka aw aamusaya dibta dadka geysanaya hadii dabkaas ay qaban waayaan ilinkeena wa ilaa cunugeena imanka nimanka badnaanka noogu imanay la wadankeena ilaalinayna sababta ay wadankeena ku joogan sababta ay wadankeena ay ku cabayaan sababta ay gurigeena ku ay ilmaheena gabdhaheena ay ku kufsanayaan أسباب تود وحوية وروانين كنا ويل كاب وفريسون واي أدب ويلن واي أنا أدب ويلي مثل ما شاف وجهت حتى أنا قبل فكرة ده ما كان في الألوان أخرية وحن أجاذي وحن كسوق هذا وحن إذا ده وسيستم بيبي سيتر بيبي سيتر بتقنن بيبي سيتر كوا مركع عنو جاب ومعرك تأدرب تيد إن شقتك تيد أما إن المال عديد قفت كجت جيسا عنو جكو إلى ليه مركع سيستم كان أدون كان يمكن لو رب عنده وضنا الإسلام كلو قبته و بيبي سيتر سيستر وحوي عنو جاي واد أدبي ويدا أنا كو أدبنايا محان السبب أو وجوه وحوي وقولي جاي صق عليا إلا نيكن حق ملا وسام أنت لو يكون شيء جاي كون سجال بقولي سجالي أفرتن كي سيستم كي لصوصر يونايتد نيشن كو وحلي هذا وحلي هذا وضن وضن هجومي كرا مجرو وضن وضن قاعدن كرا مجرو لكن إذا ما كلو أو صق لي كرتا وضن كاجا مجرو لكن محل السمين وحل السمين إن ده صدر لو قراعه لمن كان ده صدر لو قراعه يا قرح السمين يا
والله ثم والله بإني شيء ما حتى أنا يقول ما تنساك كان يصدمان عن وعدك الجديني وش شيء جيي لبتن نوح هيان لبتن لمن كان قرح أي نوح هيان أنت أي نجد نجد ديلين بقول كي بس عاشن وحلاقي يا بالله بقى حين لقصة ما يحكونا بلجيك وحلاقي يا بحال قرح حين لقصة ما فرنسا طبعاً قف اللي قديله شن تقف اللي قديله واحد إنه قنيسة أدونه طنبا كعيا ورأناك on the daily basis مالهم والبا مساجد كنا ورقفك المسلم كا ماشاء الربه إنه قلب يسوع كده ماشاء الربه إنه أمني كهله وبيت كإلهي بالكور منك بيت كإلهي لو قلت لي ماشي أدربتين إن إله وجود واتد لو قلت لي قرح أما لو قلت لي تب وين با واحد وين أبدا نضع إنك حيستا ولا على القرح حاسين لمن كاسي لجمع ش محاكوا هذاي لجمع دم ما كروا إلا إن النبو المه نجعنتي نكون قبل نموت حتى ذكر واحد لقيه بقى إنه مقليان ذكر الصومالي الجوجا ذكر بين والبجوجا وروحن سيستم كان لصو صاري كسوقاد واحد كبل عمتي وواحد وين كولد وار واحد لينا دقال كي قبوبة أيات دليلي المهن عيان كان يمكن نوجد جلا بريها أما ودن كان هالنقدان أما ودن كله هالنقدان وحنا ودن كسوقات مجاهدين بالأورني ضالبين بالأورني قاعدة الأورني داعش بالليدي محاكود هذا واحد ليدا هذا محاكود أقلدن ليدا هذا بوكو حرام محاكود أقلدن كذا ما الوضع شوف هات النصرة ودنا نرى إن إسلام وارونتا سات شكل جبهة النصرة يا محاكود هذا نورث أفريقا قال يا لو سات شكل توي شيخي الله يبارك فيك وحماش كجرا war umada waxa weeye ninkani ama dadkan imika wadankeeni baby sitterka ku jira gabdheena kursanaya xoolahiina dhacay ee meesha jooga mabaxayaan wallahi in bixayn ila aan anagu ilmahay naas gacanta ku qabano anagu iska saarmay aanu taahan arkay xal ahaan waxa weeye ninka baarlamaanka ku jira cunugiisu ku jiro nimankaasi waa inuu yiraahdo war soo noqo ciidamada gal sharaf iyo waxa kuugu nool wadankaaga ilaalinaysid maanta gireedka أتقفك وأفك إسكت دوبي ومالها ورورجيو وحبيم والب ومال سيحانة وعبسنايو ورفس الشيء شيخ وشيء عالم محمد الجيس وحول يجا النجفتي فليسن نمن كان مانت إرهابك جلي ومضة جوبيا يجا كاسي عبسي بدن وح كجا عبسي بدنين أفك محول الدوبانية توقف توقف عن كل سجنين حقي وبرهان you're right waxa weyn markan halkan aan ka jeedinay dadkan u sheegayna aan la joogno waxaan leeyahay qofkan muxuu afka la duubanaya waxa weeye ninka bangiga u dhacaya dadka bangiga u dhacaya nin wajigiisa furan ma jiro mar waxa xireena waa in xidhan mask bangiga u dhacaya muxuu ugu dhacaya bangiga in case waxa weeye ma ku baxsada kadib maskigu iska qaadi lama garan doono waxa systemka ku wada kuwaas systemka ku socdo dhan وأجيهاي نمول ببادل كوأجيهاي نبي جنون عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم مركل ويدي اللي يدي أخبرنا وقال اللي يدي أخبرني عن البر والإثم وحالي رسولك إله وحنا شكت وناجي حمانته وحول النبي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وحول البر حسن الخلق وناج وحوي وأخلاق دو وناكسن والإثم وحول الذنب هنا ما حاك في نفسك وحي أدق شكك قليا وخفت أن يطلع عليك الناس إن يدك كوجو أركانا أديك واحد وإني قفك إني مكديلي يدك مساكين تديلي السجى شكي بوجلي وحنا كبقى يا إن لجو أركم حنا وكبقى إن لجو أركم سدى سدرت أفكا أفكا وحرانية لأنه أجي هاي دمبي جانو كل دعيو إن يتهاي دمبي ولا لي الخير الله نصيو جيبي جنبا وأنا خير جزاك الله خير ولا لكي ما عاجز في عارو ما أكاني إلى دمبي جا هدافه عبد القادر جيلاني شيخ عبد القادر جيلاني الله يبارك فيك بارك الله فيك ما ان اربعه دلتان مالين وان مالين يا الله يبارك الله يبارك يا الله كسيو على المفعي امر كان مقعي قال لنا عبد القادر مركي مساجد كان توغين واحد الله يقول له جيلاني والله يقول دار الله يبارك جزاك الله خير عبد القادر جيلاني أحد العلماء الكبار بها الشرف لها محاكم إلى خير فيه بارك الله فيك والله لو أقول دير يا رمارين الله يجزيك كل خير والله يا فكرتني عن بس وقد بيسير ومحتر لك والله أوكي سيدة أدشيقي سيد
walaalayaa run ma rabnaa been ayaan isku sheegay anigu soomaalidu dhibta ugu weyneena haysataa beenta waan isku qarinaa xaqiiqaan ku sheegay maantadan walaalayaal been ilaahay baa nacay dadkaasna dhibaya dadkaas dhibta noo geysanaya cidaanan garanayn ma jirto dad cidba ilaan dad dhagax kama dhalan cirkaa noogama soo dhicin dadkani waa truth run ma rabnaa inaan ka hadalno waa dadkeeni waa cunugeeni waa wiilkeeni waa adeerkeeni waa inaadeerkee waa war walaalayaal ma rabnaa waddankeenna ma u rabnaa wanaag waddankeenna ma u rabnaa inuu hormaro war walaalo anuu waxaan marka qaarkood ku waaniya waxaan idhahdaa war walaalo intaad meelaha aad carays afka duubanaysid waxaad sharaf kuleed soo ma rabtid inaad noqotid nin geesiya nin wax war maanta haddii aad noqotid nin askariyo waddankiisa ilaaliya nin shacbigiisa ilaaliya gabadh walba wiil walba oday walba sharaftaada maanta halkaasay kugu taxnaanaysaa yacni waxa halkaa kugu taxnaa waxuu ku tusayaa inaad adigu tahay nin geesiyo waddankiisa u dagaalamay warniyo geesinimada meel bay leedahay ummaddaadaad ilaalinaysid islaamka ah walaalka aad ilaalinaysid walaasha aad ilaalinaysid dadka muslimiinta ay soo gelay masaajidkood ilaalinaysid ayaa kaaga kheyr badan inaad laba qof iyo saddex qof intaad dishid bannaankaa u carartid oo haddana lagu raadinayo oo haddana aad baqaysid oo afka duubanaysid wallahi saasaan odhan lahaa waxaan odhan lahaa haddii ay dowladduna cafihiisa dadka ay leedahay war soo gal oo lagu samaynayo waxay u baahan yihiin in laga qabto oo maxaan ku dhahdaa refreshment lagu sameeyo caqligooda oo lagu soo celiyo dadka ay ka mid noqdaan oo hadda nimankaasi tababarka qaatay inay waddankooda tababarka ay qaateen iyo ciidamadnimada ay qaateen iyo waxay waddankooda ku ilaalin karaan oo shacbigooda ku ilaalin karaan anigu waxaa jecelahay inaan inagu waa sidaan kuu sheegay waxa weeye nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ansur akhaaka daaliman aw madluuman walaalkaa waxaad u gargaartaa haddii uu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay waxay yidhahdeen nebi allow waxay yidhahdeen qofkan la dulmiye ogaanay inaanu difaacno inaanu maxaan ku dhahday aan gargaarnay fa kayfa idaa kaana daalima siday noqon lahayd hadduu isagu dulmiga galayo markaasaa wuxuu yihi nebigu calayhi afdal asalaatu adka tasliim tamnacahu can idulmi waxaad ka ilaalinaysaa waa dulmiga walaalayaal ilaahay ma naqaanaa haddaan ilaahay naqaano walaalayaal dadkaasi waa inaan ka celinaa dulmiga waa inaana walaal qofkanaad dilaysid waa walaalka qofkanaad dhibaysid waa walaalka gaalkan iyo nimankan maanta waddankeenna ku shibaaxaya ee gabdhahina kufsanaya wuxuu ku joogaa adigu waxaad u haysataa islaam baan soo celinaya dowladda islaame waxaba dhib u keentay ba dadkii muslimiinta ah ee joogeen naftoodii iyo gabdhahoodii iyo dadkoodii ayaad adigu sabab u noqotay ninkan joogistiisana maaha wax kale uma joogo wuxuu u joogaa waa adiga dembiga aad gelaysid ee dadka aad dilaysid in la yidhaahdo oo laga qabto ummadda ayaa ku habboon saasay aniga ila tahay wallahu aclam ilaahay baana iga sii og jazaaka allah khayr wa mahadsantahay sheekhiixi xayaaka allahu bayaak allah ibaarik fiik allah yaxyiik gebigiin baad wada salaamay waanu kaa gudoonay baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayr walaalayaal barnaamijka waxay nagala qayb qaatay imaam yaxye oo ku nool waddanka maraykanka imaamka ilaahay khayraasiyo si fiican bay noogala qayb qaatay barnaamijka waxaan aanu ku weli ku guda jirnaa barnaamijkii caawa inugu tala galnay irhaabka argagixisada maxaa keena argagixisada maxaa keena qaraxa oo aynu ka hadlayno barnaamijka argagixisada waanu ka hadalnay barnaamijka badankiisii intiisii badneed waanu qaadaa dhignay hadda waxaan ku jirnay inaanu walaalaha ina daawanaya aanu qeyb ka siino barnaamijka si ay u mushaarakeeyaan oo ay qeyb uga qaataan fikradooda kabacdina sheekh cabdiqaadir kishki ayaan qeybtiisa siin doonaa si uu soo gabagabeeyo walaalaha waxaan leeyahay qofkii diyaara hay sheego oo gacanta ha soo taagto cabdirasaaq sheekh cabdirasaaq alhaashimi hadduu rabo inuu fikrad ka dhiibto gacanta ha soo taagto maadaama uu khibrad u leeyahay arrimahan uu khibrad u leeyahay u gaara walaalayaal waxaan anigu ku darayaa
anigoo ah hoga soo taliyaha barnaamijka laba arrimood baan anigu ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Arrinta koowaad waxay tahay kayf nuwaajih al-irhaab, irhaabka sideenu waajihi karna uga hortegi karna. Walaalahan soo waco ha qabtaan, laakiin telefoonka sidaa ha u dhigaan, balac si balca uga dhigan, sidaa ha u dhigaan. Kadib way arkayaan meesha laga qabanayo, laakiin hadduu telefoonku sidaa yahay ma arkaysid meesha laga qabanayo. Marka walaaluhu sidaa u faruuriyaan, sidaa ka dhigaan telefoonka si ay u qaban karaan. Walaalkaas uu qaban waayey, waxaan ku soo dhaweynaynaa. Intaanan labadayda mawduuc aana soo gabagabayn, waxaan rabaa dhowr qof inaan chaaniska siiyo si ay fikradooda ama su'aal hadday qabaan ay u soo gudbiyaan. Walaalkaasina waa qaban waayey. Waan kugu soo celiyey muxaafid. Dadka shacabkayna daawanaya ee barnaamijka la socda xaq bay u leeyihiin in fikradooda la dhegaysto, ra'yigooda la maqlo, su'aashoodana la dhegaysto xaq bay u leeyihiin, balse inay qabtaan ayaa qurux badan. Marka la soo waco, inay qabtaan ayaa qurux badan. Qofkii ilaahay soo wac waa inuu qabto. Taleefankana wayna sidaa ka dhigtaan balac, haddii kale ma qabsoomayo koolku. Ciddii diyaaraha soo qorto diyaar, qofkii diyaar diyaar ha soo qoro. Inta aanan barnaamijka gudbin oona Cabdiqaadir Kishki u gudbin, aniguna aanan soo gabagabin barnaamijka. Walaalayaal, si aan uga faa'iidaysano waqtiga inta uu qabanayo walaalkaasi, sidaa loo waajihi karaa irhaabka? Irhaabka waxa loo waajihi karaa saddex arrimood ayaa lagu waajahaya, saddex arrimood baa lagaga hortegi karaa. Arrinta koowaad waxay tahay tacliim, waa in dhalinyarta jiilka soo socda wax la baro. Okay. Qofka raba inuu igala qayb galo barnaamijka ha soo qoro diyaar, ama soo wac, ama soo qabo sida u taqaano, ama soo qarac ha soo qoro. Hablaha iyo wiilasha waa loo sameeyey barnaamijka. Qof kastoo fikrad saliim haya uu ka qayb qaadan karaa, fikrad caafimaad qabto oo bid qabto. Magacooda qofka magaciisa waa la sheegayaa, qofkii raba. Dhowr qof baan qaraacay laakiin ma qabanayaa. Haddana waxay leeyihiin soo qabo. Markaas sababta ma garanayo waxay tahay. Markaas saddex sababood ayaa ugu muhiimsan oo irhaabka lagu waajihi karaa, lagala hortegi karaa. Sababta koowaad waxaan ku sheegnay at-tacliim, in jiilka wax la baro, ummadda wax la baro, qalinka la qaato. Nuun walqalami wamaa yasturuun, diinteenu saasay u dhiirigelinaysaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalinka iyo qoraalka. Alkhat walkitaaba, waa in ummadda la baro. Ummad dhan oon waxna qorayn waxna akhriyayn balka war. Ummadda Soomaalida iminsa beersantii baad isleedan waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan oo waa umiyiin. Sababta labaad aynu kaga hortegi karno argagixisada walaalayaal waxay tahay, waxaan soo qabanayaa hadda qaali, gabadhaasan soo qabanayaa, laakiin taleefanka hal sidaa laga dhiga taleefanka balca laga dhigo si aad u qaban kartaa. Hadalkaygiina waad iga dhex gasheen. Taleefanka balca laga dhigo, balca sidaa laga dhigo si taleefanka aad u qaban karto. Hadda waxaan soo qabanaynaa qaali, gabadha la yidhaa qaali qalanto. Ha qabato inantaas. Way. Arrinta labaad waxay tahay almushkila aliqtisaadiya, waa arrin la xidhiidha dhaqaalaha. Waa in dhaqaalaha la xoojiyo
si irhaabka iyo argagixisnimada looga hortago. Haddii ummaddu dhaqaalahoodu ay daciif yihiin oo dowladda dhaqaalaheedu ay daciif tahay, argagixisadu waxay yeelanaysaa awood. Awood bay yeelanaysaa argagixisadu. Ururada argagixisada sameeya waxay yeelanayaan awood. Hadda waad aragtaan Soomaaliyadda waxa ka socda. Ilmo yar oo 15 jir waxaa la siinayaa lacag yar, waxaa la leeyahay qof soo dib, argagax samee, bambatuur, argagixiso samee. Waxa keenaya argagixisada waxyaabaha asbaabta ugu waaweyn ee argagixisada keena waxaa ka mid ah almushkila aliqtisaadiya, problemka xagga dhaqaalaha ayaa ka mid a. Marka waa in dhaqaalaha ee la kabo, dhaqaalaha la xoojiyo, markastoo dowladdu dhaqaale yeelato, bulshadu dhaqaalahoogu fiicnaado, arrimaha argagixisadu way daciiftaa. Waayo dadku waxay helayaan shaqo, dadku way mashquulayaan, dadku waxay noqonayaan qani, dad hantila bay noqonayaan, dad shaqaysanayay noqonayaan. Marka argagixisadu way yaraanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. May maqashaa Xuseen Liima? Barnaamijka maxaad rabtaa inaad horta kamarada toosi hagaaji. Caadi u toosi kamarada. Maxaa rabtaa walaal inaad ka qayb qaadato barnaamijka? Waan ku maqlaa. Maxaa rabtaa inaad ka qayb qaadato mise su'aal baad qabtaa? May maqasha? May maqasha walaal? Waxaan rajaynayaa, waxaan filayaa walaalkaasi madkaas. Arrinta saddexaad ee lagaga hortegi karo argagixisada waxay tahay alwaxda alwadaniya, wadanimo. Wadanimo midaysan waa inaynu helno si aynu uga hortagno argagixisada. Saddexdaa sababood ayaa ah saddexda sababood ee ugu muhiimsan ee argagixisada lagaga hortegi karo: waxbarashada, mushkiladda dhaqaalaha oo la xaliyo, iyo wadaniyadda, midnimada wadaniyadda oo la xoojiyo. Sheekh Cabdiqaadir, raali ahow, waan kaa raagnay. Maxaad ku soo khatimaysaa barnaamijka gabagabadiisa wayn joognaa? Su'aasha ugu aan hadda ma xasuusto, laakiin su'aal baa jirtay oo ah suufiyada, culammadii suufiyada hore waddanka de waxay ku lahayn awood beriga hore, laakiin hadda booskoogii waa la ciriirsaday. Ururada fikradaha xagjirka wata ayaa ciriirsaday, sidaad u aragtaa culummadii hore ee suufiyada, laakiin suufiyada muctadilada ee dhexdhexaadka xagjirka iyaga laftoodu ahayn, in dib loo xoojiyo, loo soo celiyo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى إلهي ورت أجر حسناتك سي ولالك إنه أردت سو جيدي وأنا واقع تاريخ أهان مركي الله فير يا أخي يا إمام عبد القادر الجيلاني أنت سنو إمان أفكارتان سلفية داني مجعل مرنوب منكم مقعة وهابية صوت إيقا ومجعل مقعة سم لكم مقعة مجر صومالي أرمهان أرقاها أها أو دينيدة waxaan haysanay turuq suufiya min mukhtalifiha ha kala duwanaadaan, ha noqdaan qaadiriya oo kala baxda zayliciya iyo weysiya, ha noqdaan axmadiya iyo saalixiya iyo maaragtay turuqdaas, ikhtilaafaad yar dhexdooda ugu jira, gaar ahaan saalixiyada iyo qaadiriyada, laakiin heerka hadda la jooga ma aysan ahayn taas, iyaga dhexdooda wax ku saabsan bay ahayd. Soo kale taariikhda islaamiga marka aad fiirinaysid, ikhtilaaf oo diini ah oo laisku dagaali jiray wuu jiray, oo ah dad mutadayiniin qolo mutadayiniin la dagaalamaan. Axadii hore, jimcadii hore aan kaaga sheekay, masalan Imaam Cabdulqaadir Aljiilaani waqtigiis waxaa islayn jiray xanaabilada iyo shaaficiyada, maxaa laisku layn jiray bisanka saraha loo qaado iyo aan loo qaadin, dhiigoo ku daadin jireen. Laakiin shacbiga kalete aan diinta shaqo ku lahayn ammaan way ka heli jireen. Laakiin hadda afkaartan kale markay nagu bilaabatay oo taariikh ahaan markaad fiirisid waxa loo aasaasay waxay ahayd inay dowladdii islaamka dhisneed ee cusmaaniyiinta inay dumiyaan oo muslimiinta la dagaalamaan, isan gaalo la dagaalamin. Dagaalkooda wuxuu ku bilowday muslimiinta inay la dagaalamaan,
وأدوكتي تاريخ ده. تاريخ النجد مركا آخرين يسديه كتبتها إيه قلبتك وده أخرين الدورة الرسانية إن حتى خط إمام أسوى ركوع سن صلاتك جر ركوع سن لقوراعي إمام ويان مساجدك يا الله وير لقصة خالي إمام كركوع سن ولا قوراعي مركا يعني هر كاست ماركتي أيال قاري مركا تدات صامالي أسوى قدسي ولا كان الشاقي مجرين وحان وجرين طرق صوفية أو ماركتي انحراف حتى هادو كجرو خلادات وكجرو خلادات كد ايغي ديبيسي دتك ما ديبينين دتك ما ايسن ديلين ما دولمينين waxaa laga qabriga inuu ku dhawaafo waxaa laga qabriga inuu shardi ku xirto waxaa laga yaabo inuu xoolo noocaas kale gowraco waxaa laga yaabo waxaas inuu ku shaqeysto laakiin adigana kugu soo xadgudbo ku dilay lagama filaneynin amaan ayaa lagu haystay qafka marka saada waxi dunuubta waxay u kala baxaan sida xadiisti nabiga noo sheegay saddex nooc نوعنا إلهي ما بدافع وما عفيه نوعنا إلهي ما إيره نوعنا إلهي سبحانه وتعالى وكحساب تمام نوع سن إلهي عفيني إن دافع نحو الشرك إلهي إن الله كلا لا عبدي تا إلهي ما هو قلاد ذنبنا إلهي ما إيره ذنبي أدي إلهي ذي كدحي صلاة كتكتي صانة قدام ويدي ذنبي ومعركتي ودنوبت معركتي قاركة وخف بين أدك عندي بين أدي إلهي ذي كدحي أتكون علي ذنوب تسوك الى الله سبحانه وتعالى ورحمه ذا كواسع سن ما ايو ذنبنا الى الله سبحانه وتعالى حساب لان ما عفيوه ذنوب تاد بني ادم كغشاي ظلمي قد بني ادم كغيست وحا او هره الى الله حساب ما يدت كان وا ديق ديق لسك دادي تا يا مارك او هريس صدرت مركا ان ذنوب تود كان ايغو كوبنت وحان لغا الله انه عفيه سبحانه وتعالى لكن تن دنوبتان هذا وحي نغطي دنوب داد كسوة قدوبتي على كل حال وقتك أنا وصيت إيراضي مرة بإنا أنا شرح كل إيراضي لكن وحان أرى لها ولالك خليل ابن أحمد وحييري داد كأفرق كالبحان صح خف وحق رجل يدري ويدري أنه يدري فذلك عالم فسألوه خف وحق اسأقنا إنه وحق يهي خف كسوة عالم وحويدية ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك غافل فنبهه خف وحق لكن اسمه وجنو أوجيه كاسو هرداي برارجية ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري فذلك جاهل فعلمه خفنا وحمي قان وون أوجيه نسمح بأخوان خف كاسو جاهل وحبر ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك مكابر فمقتوه خفنا وحوم أوجا من اسمه وجنو نسمح بأوجين عالم وسكايستا كاو سلوين هي فراح كخذا نع خف كاس hadaan soo degno marka turuq suufiya anaga noo joog Soomaaliya waxaan ku tilmaam kara qaybta labaad uu sheegay yaan qaf wax og laakiin mana og inuu wax og yahay ka wuu hurdaa baraarujiye waxaan ugu la jeedaa maanta Soomaali marka dhex gashid dadkii ku abtirsanay tasawufka dadkii ku abtirsanay madaahibta wa power xoog leh oo wadankii ka buuxo macdan wadankii ku aasan laakiin isma oga ما دخلك كران سيكو أغانتي وحاكو أغانتي مركي زيارة جرتو لذين يرتي صبحي سواريتكو منانك لذين ير كواس قطن وفكرة داس حمبارسان وسيكا سلو أغلاد دقالة من دقالة نفتزاي دبقو لغو ما بابي فكرة دي مبدأ فكرة دا لغو بابي علم علمي لغو ردية وي بابي واي لكن اسكو ما هايستان أود إني ليه وي قنبنا يا كواس هده اسكو دوبنان لهايين أو دسنان لهايين dowladoodan garab istaagi lahayeen oo ciidan mutatawiciin ka soo bixi laha oo nafsadooda u huro maanta janaabkooda waxaan qolaa meel laga heebayso loo soo dhawaane laakiin kala firdhisnaanshanada isku daas isku dubnida la'aantooda rajada weyn aysan ku jirin darteeda ayaa loogu faa'iideystay way badan yihiin awoodna way leeyihiin aqoon diineed saxsanna way haystaan ismana oga laakiin isma oga saaxadi way cidleeyeen saadradad waxaan ku tarin lahaa iyagii horta inay ku soo laabtaan manhajkii saxa ahaa khuraafaadka iska ilaaliyaan cilmigii saxa inay bartaan culumti way haystaan laakiin ma bartaan qofka qasaydi haduu barto khaliifa laga dhiga laakiin culumti aw saxa loo baahna tarbiyadii saxa ee ruuxaaniga ah inay ku soo laabtaan qofka mutasawwifka ruuxdiisa dhisan ilaahay mooyaan cid kale kama baxo waa ogeyd xaatim al-asam العارف بالله العالم الصوفي وحيري هل مر ايا ذكرك الهي اللوب لها مر دغال كجرني عدوغي انو خفتي رو انو غورع عبس استغ انت كو مشغول سنه ذكرك اللوب لها
حتى في ذلك الوقت يا حالة الحضور مع الله يا هجري. أنا قمر مركز خبطي هذيك رجع كل لابتي فلا ربا كنت من عدو جي قدار أو تمنى له خب إنت كسر تورن موجود نعيب نكي جورع لها مركز رجع سك جري رجع وحك جري مجاهدين ما عبد القادر الجيلاني رسالتنا نوليه المع رسالة الجهادية سجاش أنا صور دافي يروح أرجع رجازه هاد تذكر زاهدين تنخذ خربوا صوامعكم يعني صوامع هذه كنيسة أتقشان خراب كده وقربوا مني أنا يسوع دوا هذا لقد دخلتم في خلواتكم من غير علم علم الآن يدخلوا إسك قشان جهاد يصابها إنه حا مجاهدة ودكتور مدحنيك مدحوينها كوير يا نخيل لا تتعدي أقطع رأسك تمر يهي أحد قد من خارتنا كجرا يا ذكر صح مدحوينه كوه هنجوي جي سينما سيل هنجرين علماء دي مرك جي سينما سلها الله قد نحلي أنا جو حان كده حلينا أنا كفان نما قعودي هبيك أربعة دين سوبر كل سوكر مناقب كين لا أخرية هبيك جمعة بركل سوكر برديه إن لا أخرسته لكن آوي روح ذيك روح ذي نخاجينيس آوي علمي سطحيات باك صار ها سطحيات كيك صار تقودي آوي مك إيجي هدي نخذان خلي إسكو دون خليها باطل كوتو بعكو قول سين إسكو دوب نذود إسكو حرناش ذود إسكو كالمين تود دتك كلاتين آوي حق وتي ما قعد ذاك وشقيست إمام عبد القادر مرو حاجرتي 2011 كي وحان آذكين نيروبي هوتيل كود دغاي جراند ما خان محسوس سلي هوتيل كيا جراند ريفر مال حقات اساسا كلا نينك يلا سعد وحوي باري نين قليها مركه اهل السنه والجماعه الصوفيين تا يا هوس وحي كلها انفستمنتيغا شر او سياسيه او وحي سياسيين تي يعرف مامك سامال لغا لغا شراي كسوقب غلي ويرايدن اني كان اني ما بس كوما ديبن نينك مركه ليبراي مركاس وحو وتا قميص شال عقاره نو ستا كوفيت براون ugu jirta tusbax xoriga ahaan uu xambaarsan yahay ma sha Allah nin khalif qadri waa lay baray ilaahay wuxuu qadri salaas wax markaan dukaday jiimka saraan aaday akhi jiimka markaan aaday isla ninki wuu garan wayesay jiimki uu ku jiraa ninka loo sheekeynaya wuxuu ugu sheekeynaya qaftu xalay ku zinaystay say u ekeen dharka ay wadatay kastuumada ay wadatay zinadu xalay ku dhacay ninka ugu sheekeynaya hoos wuxuu fadhiyaa waa khalif qadri iyo shaali wuxuu wataa tusbax xoriga ah كامركم مثلي كرا تصوفك أدوبي سيدا ما والله جيم كم تجري وقصو تيسان أم خلين وحيواز سبحان الله وقصة نحدين بدن رناهم نحدين بدن وين ولا قد أحفا إذا سنا صوت إيه كان ندم سنين كوا كل سال لو ما فايدة سكر رفنا عصو كل مسود حجلي كرا مركب صوفيين تي إيه قن نال أيس آسين هيس آسينه بورك إسك خال صوكع صوت إرهابك وحلوه هرتي كر وعكبده إرهاب ونفسه لفتك إن لا إرهابي لفتك إن لا عبس قليل عايزك إن نيوتن محيري لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار مضاد له في الاتجاه فعل والبوح ليه فعل كهر إيمانه لا أوده لكن كسر هرجيده تايل وعلين كره لكن أودي ما وضعنا تصبح يوم وضع سكت قرينا هنا فدي كنا نقول إيمانه ولا جورعة قبوري أوليدي على الدمناية يعني أودينا قوي لصبح tiro kugu ma yara aqoon fiican waalidiin laakiin culimadii mukhlasiin ta aha ay loo baahan in isku xirto dadkii nidaamiso dawladdu ku garab istaagto maanta inay la dagaalanto irhaabkii iyo dulmigii marka taas yaacni waxa iga ahayd jawaab aan ka jawaabay su'aashii walaalkeen weydiiyay oo ku dhahay yiri suufiyiintii maxaa ku dhacay suufiyiintii iyaga ayaa saaxdeen hada qofkii saaxda Saciis Dibi dhala Soomaayeen suufi Ahmed uga jawaabtay su'aashaas barakallahu fika qisadaasina waa qisa cajiib badan oo khibrad xikmad badan wadata waxa sheegaysaa in qofka lagu dagminde khamiis iyo cumaamad iyo galiyo taasi ma aha miisaanka qofka lagu garto iimaankiisa iyo daacadnimadiisa iyo dhaqankiisa dhaqanka waa ficilka qofka actionkiisa lagu garta iyo waxqabadkiisa iyo iimaanka uu aaminsan yahay qofka barnaamijka waa dheeraaday waxaan ku soo gabagabeyn lahayn waxaan ku weydiin lahaa in argagixisada waynu ka soo hadalnay macnaha argagixisada iyo dadka argagixisada sameeya falalka argagixisada inay islaamku bari ka yahay waxyaabaha inu ku soo gabagabeyn waxa kamid ah sideen u daweyn karnaa cudurka argagixisada cudurka argagixisada adiga oo bilaawday hadda inaad sharaxdid mid waxa tiraa xagga tacliimta waarun وقوة فخصناها لكن تعليم حقا دقالها مشكلة دقالها
هي الوحدة الوطنية وطنية دين لحوتيو mid aan idin sheego dadka hadda argagixisada gaar ahaan waddankeena Soomaaliya saddex hadaf ayay leeyihiin saddex arrin ayaa agtooda ka weyn ay leeyihiin aniga ilaahay ma aan kala kama cabsanaayo waa inaan kashifo xaqiiqada taasi waa ahdaafta irhaabiyiinta irhaabiyiinta ay leeyihiin oo ah sida loogu hortagaan kuu sheegayo markay sababta cidirka markaad ogtahay hadafkiisa in laga hortago weeyaan hadaf oo ah inay iyaga maamulaan siyaasadda qof walba madaxweyne noqonaya hadda iyaga marwan madaxweyne inay noqdaan qaarkood laakiin qofku doona hanuu joogay picture sawir meesha noo yaala ha ahaado siyaasadda laakiin maamulkeeda iyaga iskale maamulka tacliimta waa arrin tacliimta ka hadlays iyaga iskale marwan maamulka tacliimta in cid kale inay soo faragashato asaaliibtoona inay ku baraan iyo maamulka dhaqaalaha axsant taana xeebo badan ay ugu guuleysteen xagga dhaqaalaha 80% ama 90% waxaan oran karaa dhaqaalaha soomaaliya awooddiisa weyn waxaa iskale irhaabiyiinta magaci doonaan ha lahaadaan ama ha ahaadaan qolyaha shabaabka uu hubka haysto lasoo baxay ama ha ahaadaan ictisaam oo laakiin isku ay isku xiran yihiin waa dad walaalo isku xiran isku fikrad ah isku hadaf ah isku mabda ah isku madhab ah isku caqiida ah isku wax dadka ku gaalaysiiya mararka qaar akhi alcaziiz mararka qaarkood iskuma khilaafsana mabda'i waxay isku khilaafsanyihin ashkhaas hebel maxaa booska loogu dhiibay hebel maxaa loogu dhiibi waayey reer hebel qoladaan u badan yihiin reer hebel qoladaan u badan yihiin waad aragtay hadda labada jamaaco masalan jirto oo ka mid ah ictisaam iyo salafiya aljadiida qof walba fikrad salafiya xambaarsan ee dhaqdhaqaaq rabo inuu sameeyo ee hawiyo ku abtirsanayo badana xoobad salafiya aljadiida qof walba fikrad salafiya xambaarsan ee rabo inuu u shaqeeyo ee daarood oo xoobata ictisaam ictisaamna daaroodka u badan salafiya aljadiidana hawiyaha u badan laakiin fikrad ahaan waa fikraddii waxay ku kala duwan yihiin male qabiilun bay kula duwan yihiin qof walba qabiilkiisa jeclaaday dhanka tolkiisa u batay igana hal ahaw yani inaan si waadix u hadlaa fiican waaogahay inaan barnaamij uusan ka mid ahayn arrimahaas inaan ka hadlo marka cala kulli xaal dhanka dhaqaalaha eegaa 90% ama 80% iskale dhanka tacliimtii sayitaro xoog leh ku hayaan gudihii iyo dibadihii xataa dhanka iclaamkiisoo kale xor uma aha iclaamaadkii waxaan u malayn xataa goobsoor inay ammaan heli doono lasoo weerari doono dadkaan oo kale ninkaan oo kale maxaa ma aragta usiisay fursad uu ku hadlo dhanka siyaasaddii meel walbay ku jiraan baarlamaankii way kugala jiraan wasiiradii way ku jiraan maamulkii way ku jiraan meel walba ay maaragte ku jiraan qodxan ugu jira weeyaan oo loo baahan yahay in maaragte si xigmad iyo awood ku jirtaba iyo daaweyn ku jirta in maaragte qodxaas laiska saaro wallahu aclam baraka allahu fiika sheekh cabdiqaadir gunti iyo gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa argagixisada maadaama mawduuc ku saabsanaa maxaa keena qaraxa adigoo aad usoo koobaya xiriirka dadka hadda sameeya qaraxyada sida qaraxya 14-kii dhacay Oktoobar oo kale iyo qaraxyada dee wadanada Islaamka laga sameeyo falalkaas argagaxa badan dadka sameynaya ma la odhan karaa magaca irhaadiyiin weeye waa dad argagixisa magaca irhaabiyiin raggaasba haddaa u diidiyaa kalo qaadan kara yani si walaalkeena sheegay sheekh kaleeta ilaahay kharsiyey bafalo kawacwaaitooda gaalada way leeyihiin argagixiso laakiin annaga shaksiyan qof walba waxaa loo baahan yahay wuxuu dhakhtar ku yahay inuu daaweeyo dhakhtarka mutakhasis ku ah wadnaha inuu daaweeyo qof maanta dhaawac hadii loo keeno wuxuu abaaro wadnihii kii haragana mutakhasis ku ahaa wuxuu ka shaqaynayaa haragii annaga takhasuskeena ani adiga waa diin waxaan ka hadlayna marka argagixisada diineed waa argagixisada kale siyaasadeedka waxaan kama hadlayna tan siyaasadana qancin sahlan waa la isku bedeli karaa qofkan siyaasiga marow inuu dhinto laakiin qofkan fikrad diiniga xambaarsan wuxuu itikhaasin yahay hadduu dhinto jannada inuu galayo waad ogtahay khawaarijta markii midi lagu dooxo uurka calooshiisoo daadanaysa dhulku daadanaya waxa oran jiray wacajiltu ilayka rabbi litardaa ilaah adan kuusoo degdegay si aan ku raali geliyo yacni ilaah ku raali gelinayay dilkaa la dilay wuxuu isku haysa ahlu janna inuu yahay
marka saad raadid ayaan anaga waxaan u badinay dhanka ma aragtay muslimiinta hataas waa mid tan labaadna soomaali markii loo laabto argagaxan ama qaraxyadan dhacayo marka fiirisid qarax ku socday hab qabiilad wuu yaraaday qarax ku socda habka waxa weeyaan hab diineed waxa uu ku socdo haba lagu soo dhuunta xataa laakiin hab diineed ayuu ku socdaa annaga marka waxa waajib nagu ah general ahaan dadka inaan ku baraarujino diinteena islaamka taama qabto diinteena waa diin salaam diin maxabad diin waxa weeyaan dadkii inaan wacyi gelino aan tacliimtii barno wacyigelintiina mukasaf inaa noqoto sida xalaqaadkan hadda adigaa bilowday ilaa kheyra kaasiyo ka wacyigelin weyn weeyaan soo kalena awood in la yeesho turhibuuna bihi iyaga laftigooda in irhaab la geliyo soo kale siiradii nabigeena ku dhaqmaan dowladdeena soomaaliya maamulkeena ciidankeena kul yaysan sugin ilaa laga soo weeraro meeshii lagu ogaaday argagixisay inay joogaan intaysan weerar soo qaadin intay dagaal isku diyaarisuu nabigu samayn jiray sikadiisa in lagu kordhaco lasoo qafaalo la qabto la xabiso dadka laga dhiciyo siduu walaalkeena sheekhii baful ka hadlay sheegan waa runo waxaa laga yaaba xildhibaanka maanta baarlamaanka fadhiya wiilkiisuna dadkan ka mid yahay muxuu akharinayaa wiilkii halasoo qabto hala xabiso wiilkaaga haduu yahay intuu dad qarxin lahaa wiilkayga halay xabiso sahal aan ku keeno sahalka haddii loosoo qaban lahaa dadkale qof walba dad muu ka dhashay dhul kama soo bixi waa runtiis taaba ku waafaqsanaya aniga jazaakum allahu khayran baraka allahu fiikum baraka allahu fiika barnaamijka waan soo gabagabeyna waxay noo ballanaa usbuuca dambe iyo barnaamij kale oo ku saabsan waad mahadsantay sheekh cabdiqaadir kishki xafidak allahu racaak waxaan geli doonaa waxaan guntii gabagabadii ayn barnaamijka aynu soo gaarnay barnaamijkii ku saabsanaa irhaabka iyo argagixisada iyo waxyaabaha keena iyo qeexitaanka argagixisada waxaan kusoo gabagabeynaynaa walaalayaal argagixisadu waa khalkhal lagu wado dadka nabadgelyadooda lagu wado ama ha noqoto gud ahaan ama dibad ahaan ha noqotee waa khalkhal waa idiraab argagixisadu waa khalkhal qalalaase weeye xagga nabadda ah nabadda gudaha iyo ta dibaddaba ujeeddaduna ay tahay inaan la helin wax tawaasuna miisaanba aan la helin wax miisaana aan la helin sababtaasaa loo sameynayaa falalka argagixisada ee cabsida badan loo sameynaya waxaana lasoo adeegsanayaa ururo diimeed ayaa lasoo adeegsanayaa ururo diimeed oo diin sheeganaya oo inay ilaahay ugu dhowaanayaan argagixisnimadan sheeganaya ayaa lasoo adeegsanaya ama dad gaara ama dowlado ayaa ka dambeeya dadka argagixisnimada sameynaya ujeeddaday u socdaana waxa weeye hantida iyo kheyraadka waddanku leeyahay inay qabsadaan oy guumaystaan oy ku soo duulaan siday u boobi lahaayeen hantida iyo kheyraadka waddanku leeyahay markaa dana gaara ajinda gaara idolotiyad gaara ayaa ka dambeysa dadka sameynaya argagixisnimada ee diinta islaamka magaca ka dilaya ee kusoo dhuumanaya barnaamijkii taasaan kusoo gabagabeynaynaa dhammaantiin waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan ee nagala soo qayb galay barnaamijkan ina dhegaysanayay waa sidaas iyo kulan kale oo ah barnaamij dambe oon anigu idii daadihin doono imaam cabdiqaadir teelaani iyo sheekh cabdiqaadir kishki iyo dhammaan culimmada kale walaalahayga ah ee imaamyada kale oo igala soo qayb qaadan doona barnaamijkan iyo walaalaha kale daawanaya iyaguna fikradooda iyo ra'yigooda soo dhiibanaya ee nagala soo qayb qaadanaya rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar allahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira allahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyana wa ahlina wa maalina allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا ونعوذ بعظمتك أن تغتال من تحتنا يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته